بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وعنا وناكسن دا وديالو حد كسو دواتان برامشكا عيارا اي رج سبورتيس نيوز وحيلقان وكلا داوتان ومالي منما أربعة تاريخ دنا عيكو هستيسن تاي طبعا كبشة سدحاد اي ماج سانة دا لوضو كوني كوي لباتنك قد بدا برامشكا عدكو داوتان تان وحاكم دا Manchester United oo dhageysanaya dalabyada imaanaya golhayaha reer Spain ee 30 sano jirka ee David De Gea. Qodobada soo kala barnaamijka aad ku daawad doontaan waxaa ku jiri doona Arsenal oo xiiseynaysa daafaca reer Morocco iyo Inter Milan ee Ashraf Hakimi. Wararka ciyaaraha soo kala qodobada aad ku daawad doontaan waxaa ku jiri doona Manchester United oo isha ku hayaan soo qaadashada golayaha reer Slovenia iyo Atletico Madrid ee Jan Oblak. Qodobada soo kala barnaamijka aad ku daawad doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Manchester United iyo Manchester City oo ku loolamaya daafaca ka ciyaaro horyaalka dalka Spain ee Premier Division. Qodobada soo kala barnaamijka aad ku daawad doontaan saaxiibeyaal waxaa ku jiri doona Sky Blue oo diyaarinaya dalab kale oo qandaraas cusub ee kaga seexanayaan kubadda wararka qaranka Belgiumka iyo Sky Blue ee Kevin De Bruyne. Wararka ciyaaraha sidoo kale qodobada aad daawad doontaan waxaa ka mid ah noqonaya ciyaaryahanka kubadda sameeya qadka dhexe ee reer Portugal iyo Manchester United Bruno Fernandes oo shardi ku xiray qandaraas kordhin oo la galo Manchester United ayaa qodobada barnaamijka ka mid noqonaya aad daawad doontaan. Wararka ciyaaraha sidoo kale qodobada waxaa ku jiri doona tababaraha Manchester City ee Jose Pep Guardiola oo shaaca ka qaaday in uu doonayo inuu ciyaaryahanka reer Argentina ee Sergio Aguero uu ku sii celiyo geeda Itihaada xilli ciyaareedka dambe. Qodobada sidoo kale barnaamijka aan ku soo qaadi doono idina aad ku daawad doontaan saaxiibyaal waxaa ku jiri doona ciyaaryahanka reer Mareykan ah ee ku dhibaatoonaya inuu safka koowaad ka helan adiga balow ee Chelsea ee Christian Pulisic oo heegan geliye kooxaha Manchester United, Liverpool iyo Bayern Munich ayaa qodobada barnaamijka ka mid noqonaya. Wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa ku jiri doona qodobada aad daawad doontaan Real Madrid oo xiiseynaya ciyaaryahanka reer Algeria ee garabka kaga ciyaara Manchester City ee Riyad Mahrez. Kulamadii xalay laga ciyaaray koobka horyaalada Europe UEFA de Champions League, Ronaldo iyo Juventus oo tartanka Champions League laga masaafuriyey, Porto oo iska xaadiriyey wareega quarterfinalka ee UEFA de Champions League, Haaland oo Dortmund ka caawiyey inay ka gudbaan Sevilla iyo tobare laba tuugo, iyagoo wareega quarterfinalka ee Champions League ee gaareen kadib ciyaar la isku daalay oo Signal Iduna Park ku dhex martay Sevilla iyo Dortmund. Kulamada caawa jiray koobka horyaalada Yurubba mar kale ciyaaryahan weyn ah oo la saadaalinayo koobka tartanka Champions League inay iskaga haraan waana Leo Andres Messi oo Barcelona ka tirsan xilli u safrayaan geeda magaalada caasimadda dalka Faransiiska ee Paris ku taalla ee Baaga de Faransiisa oo ay kula ciyaarayaan Baaqi Saint Germain iyadoo lugti hore Camp Nouna 4 gool iyo gool lagu garaacay wiilasha tababare hareer Netherland ah ee Barcelona oo maamula Ronald Koeman. RB Leipzig iyo Liverpool ayaana sidoo kale ku lug yeelan doona kulamada caawa ee UEFA Champions League. Waa mar kale barnaamijkii ciyaaraha ee Raj Sports News. mar kale kulanti waxaanu wanaagsan daawadayaal qodobadii aad daawateen ee barnaamijka Raj Sports News ayaan gudagalaynaa. Waxaan ku bilaabayaa nadiga Manchester United ee geeda Old Trafford ku ciyaaraana. Manchester United ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay dhageysanayaan dalabyada u imaanaya golayaha 30 sano jirka ee reer Spain ee David De Gea. Manchester United ayaa doonaya inay golayahan oo la mushaarada sare ka qaato geeda Old Trafford ee iska iibiyaan xilli ciyaareedka soo aadana. Idoo tobara soo jara oo shaaca ka qaaday in xagaaga soo aadana uu ku aamini doona goolka koowaad Manchester United golhayaha Henderson
oo wacdara dhigay kulankii Manchester Derby. Soddonka sanadkan jirkaana ayaana iskaga dhaqaaqi doona gida Old Trafford xilli ciyaareedka soo aadana xilli Manchester United albaabada u fureen bixitaankiisa kadib markii United ka shaac ka qaadeen inay dhageysanayaan dalabyada uu imaanaya golhayaha soddon sano jirka ee David Daqaya. Dhinaca kalena islaamuraha United ka ayaan ku guda jirnay shahaadinta cas ayaa waxa ay xiiseynayaan golhayaha reer Slovenia iyo wadna Mudrobolitano naadiga ku ciyaarta ka tirsan ee Atletico ee Canoglaga. 28 sano jirka reer Slovenia ayaa diiradda u saaran Manchester United haddii oo dhaqa ay iibiyaan golhayaha David Daqaya. United ka iyo Atletico ayaa waxaa ka dhexeey cilaaqaad wanaagsan oo isdhaafsi dhanka ciyaartoyda iyagoo golhayaha haatan Manchester United. Suurtagalka laga dhigay inoo dhaqaaqa ee David Daqaya ee Atletico kala soo wareegeen ana haatan mar kale doonayaana in golhayaha reer Slovenia ee Canoglaga ee kala soo dhaqaaqaan geeda wando Mudrobolitano oo Atletico ay ku ciyaaraan. Dhinaca kalena Arsenal ayaa lagu soo waramayaa inay raadeer ku saaran yahay ciyaaryahanka reer Morocco ciyaaryahankii hore ee Real Madrid iyo Dortmund ee Ashraf Hakimi. Tababaraha Gunners ee Mikel Arteta ayaa bartilmaameedsanaya ciyaaryahanka reer Morocco iyo Inter Milan Ashraf Hakimi iyagoo diyaarinaya qorshe ciyaaryahankaasi xilli ciyaareedka soo aadana lagu keenayo geeda waqooyiga London ee England ee dhacda ee falaha Emirates. Inter Milan ayaa suurtagal laga dhigayaa inay iska iibiyaan Ashraf Hakimi sababo ku aadan dhaqaale xumo ku habsatay naadiga Inter Milan. Dhinaca kaleetana ciyaaryahanka qadka dhexe reer Portugal ee Manchester United Bruno Fernandes ayaa shardi adag ku xiray qandaraas kordhin oo la galo naadiga Old Trafford ku ciyaarta ee Manchester United. Bruno Fernandes oo 26 sano jira ayaa doonaya in marka hore inta qandaraas cusub oo san u saxiin United ka oo wax ka ogaado daaqada kala wareega ciyaartoyda xilli ciyaareedka soo aadan ee qorshaha Manchester United iyo xidigaha Old Trafford suurtagalka ah in la keeno. Taa oo ku adkeynaysa xaaladda Manchester United. Bruno ayaa ciyaaryahanka loogu hadlay inta badan yahay qolka labiska tan iyo markii oo kaga soo dhaqaaqay naadiga reer Portugal ee Sporting Lisbon. Waxaa xilli ciyaareedkan dhaliyay 16 gool horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Dhinaca kaleetana Manchester City ayaa waxay diyaarinayaan qorshe labaad oo qandaraas cusub ay kaga seexanayaan kubadda abuuraha Belgium-ka iyo Manchester City Kevin De Bruyne. Dalabkii ugu horreeyay oo qandaraas kordhina oo City hor dhigeen 29 sano jirka kubaddaas abuura ee Kevin De Bruyne ayuu ciyaaryahanka iska diiday. waxaana mar kale Sky Blue ee diyaarinayaan qorshe labaad oo ciyaaryahanka la hor dhigayo si qandaraas cusub ugu saxiixo naadiga la yiraahdo Manchester City. Dhinaca kaleetana ciyaaryahanka reer Mareykana ee Christian Pulisic oo kursiga kaadka ka galaya tababaraha dhawaangalka ee naadiga Chelsea maamula ee Thomas Tuchel ayaa heegan geliyay kooxaha Liverpool, Manchester United iyo Bayern Munich. Christian Pulisic ciyaaryahanka hore ee Dortmund ayaa qayb ka noqona falsafada tababare Thomas Tuchel oo doonayo inuu ciyaaryahanka kulamadii ugu dambeeyay kursiga kaadka oo saaxiib la noqday. waxaana ciyaaryahanka haatan heegan galay oo doonaya inay gacanta ku soo dhigaan xilli ciyaareedka soo aadan ninka la yiraahdo Christian Pulisic kooxaha Liverpool, Manchester United iyo Bayern Munich oo Bundesliga iyo horyaalka dalka Ingiriiska ka kala dhisana. Dhinaca kaleetana tababaraha reer Spain ee Sky Blue maamule ee Josep Pep Guardiola ayaa shaac ka qaaday inuu doonayo inuu geeda Etihad ku sii celiyo weeraryahanka 32 sano jirka ee reer Argentina ee Sergio Aguero. ciyaaryahankii hore Atletico ee qandaraaskiisa oo idlaanaya dhammaadka xilli ciyaareedkan
waxaana ciyaaryahanka haatana oo beeb shaaca ka qaaday tababaraha Sky Blue inuu doonayo inuu ciyaaryahanka ku qanciyo inuu iska sii joogo xilli ciyaareed kale agiida Itihaada iyo hogaamiyaasha English Premier League ee Manchester City. Dhinaca kaleetana Real Madrid ayaa waxay xiiseynayaan ciyaaryahanka reer Algeria iyo Manchester City ee Riyad Mahrez. Tababaraha reer Faransa ee maamula Real Madrid ee Zinedine Zidane ayaa doonaya in 30 sano jirka reer Algeria ee Riyad Mahrez oo keeno geeda caasimadda Spain ee Madrid dhacda ee Santiago. Waxaana lagu soo waramayaa in Real Madrid ay diyaarinayaan in ciyaareedka soo aadana ciyaaryahankaasi oo qayb ka noqdo qorshaha tababare Zidane ee Los Blancosga. Dhinaca kalena kulamo ka tirsan koobka horyaalada Yurub ayaa xalay la ciyaaray. Signal Iduna Baga Halana ayaa Dortmund ka caawiyey inay ka gudbaan Sevilla iyo Lobetogo kadib markii 2-2 ay ku heshiiyeen ciyaartii. Signal Iduna Baga ka dhacday 2 golna Dortmund waxay ka heleen Irene Halana, waxaana sidaasi ay ugu gudbeen wareegga quarterfinalka ee koobka horyaalada Yurub UEFA Champions League. Alianza Stadium oo Turin ku taalana Juventus ayaa 3 gool iyo 2 gool ku garaaceena oo Porto, laakiin guushaasi ayaa oo Lady Engineer Pirlo maamulaha naadiga Juventus aan ka caawinay u gudbaan quarterfinalka koobka horyaalada Yurub, waxayna ku hareen farqiga goolasha gool away oo Porto naadiga reer Portugal ay ugu gudbeen wareega quarterfinalka ee UEFA Champions League. Caawana kulamo ka tirsan koobka horyaalada Yurub lugta labaad ee wareega 16-ka ayaa jira. Kulanka ugu weyn waa kan caasimadda Faransiiska ee Paris ku dhexmaraya Barcelona iyo PSG, iyadoo mar kale caawa la saadaalinayo in ciyaaryahan weyn tartanka suurtagal ay tahay in laga saaro kadib markii Cristiano xalay iyo Juventus tartanka ay macsalaameeyeen. Lugtii hore ee Camp Nou ka dhacdayna 4-2 PSG ayaa ku garaaceen 3 kamida oo dhaliyay Kylian Mbembe, waxaana caawa ay ku wada ciyaarayaan geeda baaga difaransiisa. 11 caawa saqda dhexe ayaana la daawanayaa halka RB Leipzig ee la ciyaarayaan Liverpool. Lugtii hore Raiders ayaa 2 gool waxba ku garaaceen Leipzig, waxaana caawa ee Liverpool rajeynayaan inay wareega quarterfinalka ee koobka horyaalada Yurub ay u gudbaan wiilasha Klopp oo Premier League dhibaato weyn xilli ciyaareedkan dhexda kaga jira. Guud ahaan intaa ayaa saaxiibyaal ku soo gabagabeynaya barnaamijkii Raji Sports News. Anigu Xasan Cabdilaahi ayaa barnaamijka idiin soo saara halkaan idinkala socodsiinayay. Dib intaa u kulmi doono, ammaan Allah.